waana mashiin macmal ah waxaana sameeyay anigoo ah Maxamed waxaana mashiinkani uu ka samaysan yahay waxyaabo wadankeena laga helin karo inaad soo kordhiso shay waxtar u yeelan doona aadanaha kuma xirna inta ay la eg tahay awooddaada dhaqaale balse waxa ay ku xiran tahay sida aad u adeegsatid garaadkaaga adiga oo ku kalsoon naftaada saamaynta uu xilligan ku yeeshay dalka cudurka corona gaar ahaan magaalada Muqdisho oo ay ka jirto baahi qalabka caafimaadka ah ayaa ku dhalisay Maxamed Cadaawe oo ah wiil dhalinyaro ah inuu isku dayo samaynta mashiin hawada siinaya dadka neefsan waaya waxaan ugu dhaliyay caqabadaha wadanka ka jira oo ahaa markii aan daawaday fiidiyoyaal saacadihii maalmihii la soo dhaafay baraha bulshada socday kuwaas oo ahaa wiil aabihiis sheegay inuu ugu dhintay isku jiin la'aan laakiin uu soo dhamin daryeel xumo ama aysan jirin xaalad kale oo haysay balse markaan aan xaaladaas arkay waxa igu dhaliyay in aan ka jawaab celiyo arintaas oo igu qaadatay muddo gaaraysa ilaa iyo 20 bari inaan ka fal celiyo oo aanan intaas u fakarayay qaabka aan u keeni lahaa nashqada iyo mashiinkaas aan u aleefi lahaa anigoo u leh aqoon in aan samayn karo mashiinada caadiga ah waxba ma dooriyo mashiinada kale laakiin waxa maqan aaladihii digitalka ahaa oo noo sahli lahaa inuu digital noqdo laakiin hadda waa manual waxaan isticmaalaynaa sababtan u isticmaalaynaa waxa weeyaan cudurka COVID-19 oo dunida kala xiray inta badan ay dunida aysan jirin wax isku gudbi kara ama aysan jirin wax oo samayn kara dhaqaaq waa dadaal uu doonayo inuu uga qayb qaato dagaalka lagula jiro xilligan cadowga aan muuqan ee weerarka soo qaaday suurtagalnimada inuu ka qayb qaadanayo mashiinkan habka neefsiinta qof ay hawadu ku yartahay ayaan weydiiyey Dr. Xuseen Cabdicasiis Fadxi oo ah agaasimaha isbitaalka Soomaali Syrian kuna takhasusay daweynta guud iyo qallimada ambubagaas anaga waxa noo isticmaala mararka qaar waxa la isticmaalaa oo qof la kor istaajiyaa maanta oo dhan bush gareynaayo ambubagi marka asiga wuxuu u diyaariyay hab automatically bini'aadamku waa dad aad daciif ah qofkana waa qof naqas u baahan marka hadii hab automatic uu noogu sameeyay waxa meesha ka baxaayo dad badan inay khatar u gali jireen ambubagayada loo isticmaalayo qofku uu sameeyay inuu daali karo marka Maxamed Cadaawe waxaan leeyahay hor socod wacan anigoo agaasimihii isbitaalka Soomaali Syrian ahna dhakhtarka daaweynta guud iyo qalliinka waxaan aad ugu qanacsanahay qaabku wax u soo diyaariyay waxaan jeclahay dhakhtarkii ugu horeeyay ee isticmaala inaan noqon doono waa wax usable ah agabka caafimaad ee haatan Soomaaliya loogu baahi badan yahay ayuu ka mid yahay mashiinkan neefta siinaya dadka uu naqasku ku dhago Dr. Fadxi ayaa xusay inay muhiim tahay garab istaaga shakhsiyaadka Maxamed oo kala ah maadaama ay dhiirigelinayaan in uu wax soo saar gudaha ay yeesho dalkeena Soomaaliya sidoo kale isbitaalka Soomaali Syrian wuxuu sameyn doonaa dhiirigelin iyo garab istaag mar walba in uu mashiinkii processyada uga baahdo hadii la tahay tijaabin wax walba inuu la sameeyo marka waxaan ku jirnaa xilli la dagaalamayo xanuun coronavirus la dhahayo oo saameynta ugu badan ee qofku uu dilay ay tahay naqas ama neef hadii la waayo ventilatorradeen waa yar yihiin umudruufaanahay oxygenadeena waa yar yihiin waxaan rajaynayaa Maxamed Cadaawe inuu inta noo sii diyaariyo meesha aan dawladaha caalamka fariinta u dirsanayno wax inaan asiga uu naga caawin doono runtii hal abuurka Maxamed ayaa ku soo beegmay xilli xasaasi ah oo ay sii kordhayso tirada dadka uu ku dhacayo Soomaaliya cudurka corona kaasoo calaamadihiisa ay ka mid yihiin naqaska oo ku xirmaya qofka bukaanka ah Maxamuud Soofay Sana Telefishinka Universal magaalada Muqdisho